horta dadku way wareereen wadanka dowladba ka talis suudaan xiiri iyo guddida odayaasha maanta badda Soomaaliland qoysigeegi saaran yahay miiska maadaama odayaal magacaabay siyaasiyiintu waxay ka helayeen iyo kuwan waxbartay tugurigan tagay girigan tagay arrinka salaadiinta waan taageersanahay reeraha suuraysan lixdankii baan israacnay anagoo badowa garbaa la isku dhigani qoysigeenna kaasan sacab ka garaacna waan taageersanay taas tani kale dadku ka hadlayaan madaxweynuhu berberadii waa markuu miskiinka tagay un baa loogaaday madaxweynaha loogaada ma wax lagu imanayo brotokolka diyada soo bartaan dadku madaxweynaha soo socda wadada la istaaga waxaas sheeka maaha madaxweynaha makhrib buu tegi karaa shacab buu tegi karaa duur buu kasii baxi karaa ma in la wada ogaada waa maya tani kale gabdhahan dee laga sheekeynay iyo gabadhii cudba la yar weeraray dee hablaha la isku diray maa taasi oo nuwa diidanay hablaha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.